power function marka function kale ayaa jira oo la dhaho power function waxa weyna function of format kan wata y is equals to x power a x power a ha y is equals to x power a marka a du waxay noqon karta numbers like a du waxay noqon karta numbers like 1 2 3 leeqana the natural numbers the natural numbers sumaydan garan marka kuwaas way noqon karta marka hadda y is equals to x طبعا x تن وحوين x power 1 واركتين y is equals to x power 1 مركا ميت كان واتا قانين graph كيسو حوين linear function ويان وحوين linear function او كالويان و straight line او جراية the origin و power function because x تو مركا وحوين power 1 x تو حوين power 1 وحكو إيمانا ميت كو حيقا و quadratic function y is equals to x squared marka x2 hadda waa power 2 y is equals to x squared marka function drawing keenana saasoo noqonaya marka y is equals to x squared na waa power function eeduna waxa weeyeen 2 meesha ay y is equals to x na ay tahay eedu 1 common function ayaan ku soo jirnay power function y is equals to x power x format kaas ayaa loo qoraa y is equals to x power x marka x ta hadda waxa weeyaan a little bit koran u qaadayna x cubed aan fiirinayna y is equals to x cubed y is equals to x power 4 iyo y is equals to x power 5 marka haddaad aragtiin waxa weeyaan y is equals to x cubed saas ay noosu saartay y is equals to y iska an odd function laakiin saas oo ay u yaala marka haddii aad fiirisin y is equals to x power 5 kana waxa weeyaan y is equals to x power 5 ka wa midkan y is equals to x power 5 waa midkan marka y is equals to x power 3 waa limit laakiin waxa weeyaan meshan waxooga uu ka yar waa small flatter so markin marka waxa weeyaan the curve tends to flatten towards the x axis marka intan buu waxay ka noqonaysaa more flatter more wider towards the x axis waxa si aad ugu kala duwan yihiin midan way yar tahay midan xoga waa more wider also that firisin y is equals to x power 4 oo midan y is equals to x power 2 gu waxa weyn way ka yar tahay is less flatter laakin midan waa more flatter at the x axis so martin more flatter a little bit wider weyan at the x axis marka midasna waxa weeyaan is to tell you as the power increase the as the power increase the curve tends to be more flatter aad u sii weynaanaysa power marka still power ka lagu daro waxa weeyaan curve ku wuxuu noqonayaa more flatter more wider at the x axis marka power function waxay noqon kartaa y is equals to x power a that's waxay noqon kartaa 1 2 3 1 1 2 3 ay noqon kartaa waxay kale noqon kartaa negative way qaadan kartaa marka hadda waxaan aragnay y is equals to x markay tahay 1 2 iyo 3 sida yihiin x power 1 2 3 sida yihiin waxaan fiirin doonaa markay tahay y is eedu markay tahay negative 1 iyo markii ay noqoto fraction eedu y is equals to x power a marka x power a markay tahay eedu 1 2 3 1 kasoo hadalnay in the a is equals to negative 1 negative 2 negative 3 or dot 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 na haddan ka hadlayna
y is equal to a half a third inna waan ka hadli doonaa iyadana marka x2 markay tahay negative y is equal to x power negative 1 had the example kana yan haysana y is equal to x power negative 1 marka function kana waa power function a this waa negative number waxa weeyaan negative 1 midkan hatta waxa loo qori karaa san y is equal to 1 all over x x intii la hoos lagayo power ku marka positive ay hoos noqonay marka y is equal to 1 all over x marka midkan waa power function y is equal to 1 all over x squared y is equal to 1 all over x cubed waxa sidan waa power function because waxa weeyaan formatki waxay raacayaan power function ka lagu yaqaanay y is equal to x power a eedana markan waxa weeyaan negative 1 haddii aad haysatid negative 2 marka eedu waa negative 2 haddii x power negative 3 ay tahayna eedu waa negative 3 power function mar markii qaarkood y is equal to x power a eedu waxay noqon kartaa a half eedana waxay noqon kartaa a third marka waxay noqonaysaa haddii aan qorayno oo waxay noqon kartaa y is equal to x power a half oo marka waxay noqonaysaa power a half ama x power a third something garan marka kuwan laftirkood waa a power function because eedu waxay noqon kartaa a half eeda oo power waxay noqon kartaa a half iyo a third marka graphka y is equal to the square root of x ama y is equal to x power a half tan sana yuno soo baxay marka function kana waa a power function because eedu waxa weyn power a half marka of course what garanaysiin domainka y is equal to the square root of x waxa weyn kalita the positive domainkeedu waxa weyn the positive numbers on bala firini because the negative number square root lo mar hadin karo aad waxaan uga hadlay markaan sameeyay oo markaan uga hadlay markaan ka hadlaynay domain ka marka you can check those videos hadii aad aadan garanay sida loo raadiyo domain ka iyo range ga mid kan waxaan y is equal to x power a third ama y is equal to the cube root of x marka waxaan function key sas way una siinaya sasuna u yalla marka y is equal to the cube root of x and function case as we yalla the important thing waxa weyn a power function eedeedu waxay noqon kartaa 1 2 3 la yaqaanay eedu waxay noqon kartaa 1 2 3 waxay noqon kartaa a half iyo a third san hada aragnay waxay noqon kartaa negative way noqon kartaa negative 1 negative 2 sumaydan garan marka all this waxa la rabo inaad la socotid because three cases ayaan haynaa.